لكن قفك ما قادر انت عامله كوينه نيته هذا ميت كسر بس ليش توقف كاني توقف يميده من اللي تدوا قلبك حتى كل شيء السلام عليكم قلب ونكسن أما أنا سحبت مال والبقى دونك جوكتين السونة قدم وحين سلاوة عنيقو وللكين محمد بسكت هلقا توصنا وغلا سعطا وجانا لكي محمد بسكت أوفيشال هدي أدنو عصبت حفظنا سبسكرايب سار كمبر الكفورو روكومي جانالك سيادونا غوتي تقف وورينا الدعوض سحبت ردا كمتاين وكما سنتالي سي جوكتان كاك لايف لايف سكسي ويا فكرة دادانا كومنتي كنوغريب أدي أدو ما سنتين كونو سولو هذا جانالكينا نتي دني ما دادو دعوة انت اصلا هدي او اركينا دو كتغين انت بري افعال وكاية تغاية ادو جار ايان تان الا دب بدن وكوتي من جانالك حوغا انو ابريد ما هين هدا ان ربعين ان توسو صلابت ان شاء الله لايك تا اسكسار لايك تا اسكسار always واحد نوو ايماتان بوسيتيف واحد نيجاتيف ام واحد دادلو قدو رايو هن نوو ايمان ما انت واحان ورب محان ايدين ودا محان سربعين ان كهدلو أفر إلا باتن كسا عودن بي قويس سوماليات أو ير ير أو هدى دون نولو سميستي أو اسكو فرحسن أو سومالي دي مقع كود حيي شي الحمد لله إلهين عالف يسوه داري أو سيداس لوكال إريا يوم ميل والبو للا ماري ور كدق داتك وابو قرد استايلك إيو حاجي يدا هيكا هيكا ليه كول بيح إنو هيكا ليه ها والله مانا أول تقانين aan dalay ah social media si fiican looga yaqaan dad yar yaro isku faraxsano is doortay aroos dhigtay hargeysa ku aqal galay day idin kaga sheekeyn maayo oo farxad ii reereen i damaashaad ii qosol waxaan ahayn aysan soo duwi jirin allah u siyaadiyo lamaanihii gabadhii baa waxay soo aaday muqdisho ama reer muqdisho ahayd wiilkiina wuxuu aaday malaysia kaabad baanu saarannay kaabad waxaan u soconnaa Malaysia oo qalbu soo duubay kadib waxaa la soo geliyay mid walba daaqad uu ka soo furtay mid walba daaqad uu ka soo furtay uu leeyahay gabadhii ninka waa isdagaaleyno ninka reerkaas wax la guursaday baahano wuu ka tagay qaar sawir kale xataa soo saaray dad Malaysia ku soo dhaweynay asxaab oo yiri jacayl cusub u samaystay wariya ilaahay yaqaan islaam muqaal ay aad ay u wareejinayeen oo ay leeyihiin gabadha boqoradda markay muqdisho timid ninkana uu baxay ay soo duubtay qof bini'aadam la isku mahallayn karo calaacala asagay ula dan lahayd bal horta muqaalka iyo ulajeedka ay u duubtay iyo sababta hadalka keenana idin sheegiye ila daawad wax yar nati dadnimadaadu dhaawaca intaas dhan haddii oo arkina adu ku tageen inta biri afcad uu kaaga tagay adoo jaad ama wuxuu islahaa tan ma toqon لكولي على قفنا من الوحد كتبو نقف كروبنا لغمتك ولكن قفك ما قادر يتب نعم لكولي نيدا موقال كاسير ايا حبر والبو اضي والبو عرور تاسير يرو استعلا دي دالي كرا سيحو الوري جيناي موقال كاس سيدا قف حقوقا لنكو كالسونا او ايشي ادو لبضبا في ملكاس وحو يري قبدا لايف بيكو جرتي تدبا السؤال سو ويديي سيدي واح ام بالو ويدي السؤال قف بي اجوا ويسي او واح ويديي او اي لا داي قف بن ادم ولي لا يسكو هلين عدو دونا هذا بقول كي بقول امين كان هيل قف بي تالا سينيسي تالا دي قف كسينيسي ودي عدد سوشيال ميديا داد نوا هدلان داد نوا دقيستان داد نوا لداودا داد نوا حبي داودا هدا دي سوف ديسي دي قف تالا او كو ويديي هذا وصف ديه hadlay waxas waxasni oo ha dad badan la weydiya oo uga sidii fikradaada aad ka dhiibatid macnaheedu ma aha in ayada ay qusayso in ayada ay ninkii ay ku dhagaadayso ninkii ay baalaha ka jafayso xumaanta dadkan ay wadaan ay run tahay asagana sidii uga tagay ma aha muqaalkaas hada meel dam ku aratid ogow qof kale ayay la hadlaysay qof kale su'aal weydiiyay uga jawaabaysay qof kale talo weydiiyay talo siinaysay ilaah baa idinku dhaariyay horta soomaali haddaad caan u naqatid caan hadda u naqatid waa hoogti hadda laakiin xumaanku caan u naqatid oo caay iyo qabyaalad iyo qoruni cid ku haysataa ma jirto laakiin wanaag iyo jacayl iyo nolol cusub iyo famil iyo romaant iyo farxad hadday arkaan dadaa buwaaba dhibeeba farxadda dadka la maana wiilkii gabadh hadday isqabeen oo gabadhiin muqdisho ay soo aaday oo reerkeeda iyo dadkeeda jooga ay soo booqanaysa asagayn xagga dan walbo ka soo qabatay ama wax un u aaday
waxaan u soconnaa Malaysia. Maxaa ku jaban? Ma aqan nin inaag isqabto oo midba danta reerka u baxo? Bal iiga jawaaba, bal ma la iska dulba haddii la isqabo? Meel lama aadi karo? Ayda familkeeda ma aadi karto? Asaga meel ma aadi karo? Asaga familkiis ma aadi karo? Ma un la iska dulbax arrin qoyska ku saabsano ayaga dantooda ah hadday soo ziyaado waa la baxaya. Cid walba baxdo, aniga iyo xajiyadayda waa baxnay. Faransiiska aad baarisa aadnayaan dua soo dalxiisan, inkastoo muuqaalkaas cilad ku timid oo aan dib u habeynaya galabta soo gelin doono, didanan u baxnay oo annaga naqusaysa. Hadday baxday oo muddo arooskeeda kadib iyo reerkii guursaday iyo ninkii guursaday la joogtayo maanta ay go-aansatay inay familkeeda soo booqto, mala kala tag. Haddii asaga uu baxay Malaysia aadan muu soo laabto wax doontay oo dantooda ah wax u baxay aadan ogeyn, ma kala haadeen. Ilaahay ka cabsada. Dadkaas waa dad isjecel, dad aad iyo aad isugu faraxsan, dad isku soo baxaya. Lamaan yaal waxaa jirta isku soo baxa, dee dad waxaa jirta maniyo ma aqaan iskabtiisa kaloo hel hebel markii lagu leeyahy isku soo baxo isle. Ilaahay ka cabsada dadka aad jeceshihiin inaad kala haadisaan ood xumaan dhex dhigtaan. Ilaahay ka cabsado, iska daaya. Bal xataa heer waxaa la gaaray hees la wadwadaan arkaya oo maanta naaga waaweyn nimo waaweyn reaction ka soo bixinayeen oo boqorada stylka iska soo duntay xoogaa karbaash camal ah oo ay soo qaateen oo dhahda ninkii karbaashuusa ninkeedii. Heestaas bay waxay xataa kasii dhigteenba waxbaaba jiraba ninkiiba karbaashuusa. War heesaha karbaash iyo jacayl amaan iyo daadis intaba raab oo dhan waa karbaash, ama hees walba waa qaarkood karbaash qaar jacayl. Hees walba waa la iska duwaa TikTok la keena, qof walba wuxuu jecel yahay uu challenge ku sameeyo iska duwa. Maanta adoo iska bula oo keliga hees jecel haddaa iska qaada, macnaha qof maa jecesha. Maanta hees calaacal haddaan qaado naag ma calaacal usa mise nina calaacal usa, heesuhu waa wax ka mid ah waxyaabaha gabadhaniba ay kusoo caanbaxday. Heese challenge lagu sameeyo soo duunto TikTokeeda waa caadi, hees walba waa la iska duuba. Ilaahay ka cabsada, reerku waa isku faraxsan yahay. Haddii waqtiga uu dhammaadayo ilaahay ma dhaho tii imaatana cid kale celin kartaa ma jirta, laakiin dadkana hor cararaysaan iska daaya. Bis wax yar haddii la arko u dhammaatay hadda yaan dhoit aniga xaajida israacnay faransiiska aadna baarisaan yaa waa isuka arki okay caadi dadku waa. Laakiin haddii qof uu baxo xalli ha wuu ka tagay way ka tagtay uka no, war dadku waxay u bixi karaan dan qoyskooda ka mid ah. Dad waaweyn oo youtuber aan arkay dhahay dadka ha heblaaya waa oysay oo ninkii waa baxday oo karbaashu say baalay karifusa. Marka ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha laga cabsado. Dadka aad jeceshi inaa kaligiisaan iska daaya, saas laguma kala tagaayo. Subxaana allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa qoys dhan oo isku faraxsan, soo sagootiyeen waydi asagaa soo sagootiyo mataarka keenay markay bixaysay ay video ay soo dhigeen xataa oo ay leeyihiin waa kuwa xiisa doona shimee marka dagaalkan uu bilowday. Bal videogaas meel walbood ku aragtid ninkeeda kuma jeeday, qof kale ayay la hadlaysay. Bal mar kale soomaaliyana waxba maqle, aan isla daawano bal nti dadnimadaadu dhaawaca intaas dhan haddii oo arkina aadu ku tegeen intay biri af aadu kaaga tagaya aadoo jeecatay ama wuxuu isdhahaya ta uma toqon laakiin weligi alaa qofna muluuxaad gudbo qofku ruma tago laakiin qofka markaagad kaabad baanu saarannay kaabad waxaan u soconnaa Malaysia. Niyadaadana mid ka saar haddaas dhahaysid qofkaaniti qof yamida miyuleysid waa qaldanta hadda ku sheeg aada u qaldanta qofkan qof lamida waa hele weliba qof ka fiicana hele taas dee niyadaada ku jirto cid ku dhibi karto mabalaha. Waa intaas inta habar weyn oday weyn oo dhali kara caruurtaasi sas u rafinaya. Qaar baab iskalahay soomaali ilaan raggood wax la guursado ma dhammo, xaa u aad marka horeba ha u yeeshay marka waxyaabaha qaar ay soo qora wax afkayga soo qabto maanaan hey ciyaanta lamaanayaashan u doodaa mugti lamaano walbo dumo intii lamaano dunya horta iska keecafiso intii hadda kadibna cid la dulmin karaa ma jirto. Anaa u joogo jacaylku waa mancaan,
النولوش اللي معناها هو النولول أبسولد دي هذا اسمه تين قف اسمه ميسان شنا جنة كجاروين صبح ساعة كده عطين فانتي بس كنت كيو دوجيدين وح كرباش جدا قالهم جل ما عرقتين أنا وحتى تيك توك سوق قلاي ما هي دجي على إيش دم فات مرك دجي هدي له وش ده وها عايتم هو إسكابول أمس أمس أنا إقويس كاس كلام هذا باي باي.